With Central Ohio Crime Stoppers, the organization now offering a $10,000 reward. You may remember that police found Muhammad Hassan Adams' body in a van on ugu dambayn sirdoonka Mareykanka oo isku hawlay qaabkii ay u soo saari lahaayeen dadkii ka dambeeyay dilka Allaah u naxariistay Sheikh Maxamed Xasan Aadan ayaa ugu dambayntii nagu wargeliyay in uu dilay isla markaana uu ka dambeeyay dilkiisa nin sida ay noo sheegeen watay dhar cadcad iyo sidoo kale qamiis gaarigiisana uu ku qaatay muuqaalkii ka horreeyey oo aan halkan kugu soo gudbinay iyo sidoo kale fiidiyogan hadda halkan ka dheehanaysaan gaarigaasi cagaarka ah ninka ku jira oo dharka cad islamarkaana muraayadda aad uga dhex jeedaan waxa uu noqday nin Soomaali ah islamarkaana qaarajiyey shiiqa haddaba Allaha u naxariistay Sheikh Maxamed ayaa kiiskiisa iyo sidoo kale sida uu cadaalad u heli lahaa in badan ku soo qaadanay halkan haddaba ugu dambeyn waxa ay leeyihiin sirdoonka Mareykanka Soomaalidiina dhexdiina ayaa dilay ninkaasi ama haddii uusan qofkani Soomaali ahayn waa qof islaan ah isla markaana wati qamis cad. Person is seen wearing a red bandana, white gloves, possibly latex. Adam's daughter also speaking out today. We need answers quickly. Every day that passes is another day that my father's murderer remains alert. If you have any information that may lead to the arrest of the suspect, please contact Central Ohio Crime. Haddaba arrin la yaab iyo argagax leh ayay noqotay markii Soomaalidii Mareykanka joogay dhexdoodii ay iska shakiyeen isla markaana qofba qofka kale uu ku leeyahay shiiqa ayaa dilay qofkaasi qamiska wataa ayaa waayey haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa muuqaal aad u argagax badan goobtii lagu dilay shiiqa iyo sidoo kale ninkii Soomaaliga ahay ee looga shakiyey inuu shiiqa qaarajiyey dad badan ayaana dhahaya waxa uu ahaa ninkaasi qaarajiyey shiiqa mid la joogi jiray masaajidka isla markaana kala adimi jiray masaajidka haddaba la yaab ayay noqotay markii Soomaalidii shaki weyn soo kala dhexgalay ku noolay miyaa bulis haddaba halkan ayaan kugu soo qaada doonaa arintaasi aad aadka uga argagixi doonto balse fadlan intii aanan u gudagelin subscribe sar channelkan soo bandhiga media oo goor dhow aanu gaari doono 100,000 sidoo kalena gambaleelka u furo waxaan hadda joogaa meeshii shiiqa lagu qaarajiyey oo looga shakiyey weliba markii dambe in shiiqa lagu dilay sida aad wada aragtaan kontoodheradan iyo waxaan iyo meeshan wasaqda leh waa meeshii looga shakiyey shiiqa waa meel gaariyaasha iyo qashinka lagu soo tuuro hadda marka ilaahay baa wax kasta og waka waa meesha tiirka waka meelaha wasaqda baa shiiqa markii dambe looga shakiyey ilaa haddana waxaa socda baaritaan waaliyaha socda meeshaan aad u jeedaan waa meel halisa waa meel wasaqdaas aad u jeedaan ah sidoo kale waa meel taageeradaas iyo waxaasaa yaala iyo kontoodheradan gaariyaasha halaabay iyo waxaasaa lagu soo tuuraa runtii haddaad meeshaan aragtay aad baad uga argagaxaysaa arkee ma taagnaa kartid waa meesha ugu wasaqda badan meeshaan marka gaariga marka uu soo dhaqaaqay meeshaana la keenay shiiqa waa meesha keliya oo looga shakiyey meesha looga shakiyey ilaa haddana waxaanu raadinaynaa cadaymihii shiiqa baanu raadinaynaa rabbigii weynaya qof walbo waa uu isxilqaamayaa haddaba saaxiibayaal muuqaalo badan oo aan uga hadlayno isla markaana aanu cadaalad ugu raadinayno Allaha u naxariistay Sheikh Maxamed ayaanu halkan inkugu soo qaadanay kuwaasi oo badankood u badnaayeen cadaalad raadinta shiiqa haddaba ugu dambeyn muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa shiiqii gaariga oo nin dhar cad wato oo waday gaariga isla markaana shiiqa qaybta dambe uu ugu jiray Rhino Boat-kana sidaasi ugu kala wareejinayo goobtii shiiqa lagu dili lahaana u sii wada ayaanu kugu soo qaadanay muuqaalkaasi balse sirdoonka Mareykanka ayaa haddana waxa uu soo saarayaa isla markaana uu leeyahay sida iyagu ay ku arkeen CC kaamiradooda waxa ay leeyihiin shiiqiinii waxaa dilay nin dhar cad watay isla markaana
khamiis wata ayaa sheekha qaarijay balse iyagu ma ay dhahayaan waa Soomaali balse waxa ay leeyihiin qof muslim ah ayaa sheekhaasi dilay hadaba waxaan halkan kugu soo qaadanayaa ama muqaal yar aan wada jileeci doonaa ay sheegayaan nimankii sirdoonka ahay isku howl saaray sida ay sheekha isla markaasi cadaalad ugu raadi lahaayeen oo fiidiyo soo duubay iyaga oo dhahaya muqaalkaasi argagaxalana soo bandhigaya hadaba aanu jaleecno wax yar. The police found Muhammad Hassan Adam's body in a van on Christmas Eve along Windsor Avenue. Today the lead investigator says that he has a short video of someone driving the yellow. Saaxiibyaal waxa ay la yaab iyo argagax noqotay markii sheekha uu qaarijiyay qof dhar cad wata isla markaana uu ka dambeeyay dilkiisa asaguna uu nafta dhaafiyay muuqaalka gaariga waxa aad ka dhaxdhaha kartaan qof dhar cad wata muraayada ku soo xogta oo madowga ah ayuuna leer ku qabanayaa qofka gaariga ku dhex jira ayaana si toosa ugu jeedaysa adigu oo halkaasi ka dheehan kara in shiiqa qaybta dambe lagu haayo ninka darawalka ah markii la soo suumgareeyo waa nin kala garanaya magaalada gaariga sida uu u wado ayaana ka dareemaysaa gaarigiisi ayaana lagu qarajiyay oo nafta lagu dhaafiyay sheekh maxamed allah u naxariistee hadaba saaxiibyaal waxaad halkan kala socod doontaa qofkaasi dharka cad watay muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan kugu soo caday doonaa qofkaasi inuu ahaay Soomaali iyo sidoo kale inuu ahaay qof dharka cadcad iska xirtay isla markaana muslimnimo sheeganayay hadaba halkan ayaad kala socod doontaa sheekhaasi iyo sidoo kale arrintiisa allaha u naxariistee isha ku hay channelka soo bandhiga media sida aad ula socoto mahadsanid.